inteena badani waxaanu la soconnaa in kalluunku yahay noole ku dhaqan biyaha dhexdooda oo haddii uu beriga yimaado xilli kooban ku dhimanayo laakiin xaqiiqadu waxay tahay inuu jiro kalluun ku noolaan kara dhulka beriga ah kaasoo hawada neefsada halka sidoo kalena uu jiro kalluun sida shimbiraha u duula kalluunka beriga ku noolaan kara waxaa ka mid ah kalluunka noociisu yahay mangrove oo ah kalluun karti u leh inuu beriga ku sii nagaado muddo dheer kadib marka ay biyaha harooyinka iyo balliyadu guraan amaba gocgocii biyaha ahaa ee u dambeeyey ee ku sii jiray ay kululaadaan waxaana ay ku sii noolaanayaan hawada oo ay si weyn u neefsanayaan kalluunkaasi oo u jiidayo waxaa kaloo jira kalluunka dhoobagaleenka ah oo awood u leh inuu ku sugnaado biyaha bannaankooda oo ku noolaado beriga iyo kalluunka kale ee noociisu yahay qurmuda calaris oo ah kalluun laga helo dalalka koonfur bari Aasiya waana kalluun ku dul socon kara dhulka beriga ah isagoo leh qaybo dheeraada oo baala oo hanaankiisa xagga neefsashada ka caawin kara kuwaas oo hawo badan oo oxygen u soo jiida waana kalluun ay suuragal tahay inaad ku aragto isagoo wadooyinka maraya ama ka gudbaya kalluunka loo yaqaano kalluun sambabeedka ayaa ah ka ugu adkaysiga badan isagoo muddo sanad ah biyo la'aan ku noolaan kara dhulka beriga waxaana uu ku nool yahay galbeedka qaaradda Afrika isagoo sameeya diyaargarow xilliga diraacda ah isla markaana sii gala dhoobada hoosteeda marka ay ifafaala diraaceed soo muuqdaanna xilliga abaaruhu jiraanna waxa uu hoos galaa dhulka isagoo muddo sanad ah ku jiri kara gidaarada harooyinka iyo webiyada waxaana uu ka soo baxaa oo keliya marka roob da'o kalluunka kale ee afreendhoodlaha loo yaqaan oo ah kalluun ku nool dalka Brazil ayaa isna waxa uu xilliga biyo la'aanta ku doontaa gidaarada webiyada iyo dooxyada biyo galeenka isagoo halkaa ka ugaarsada xasharaadka yaryar kuna sugnaada ilaa dhibic roob la arkayo oo sanad cusub u bilaabanayo